dibadbaxyo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga puntland sida warbixintan magaalada boosaaso inooga soo diray wariyaha yagaha cabdiqani boos dadkana faaqabatay si aad u andabaa yihiin waa ujeeda inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib mudaharaad iyo rabshado wata oo maanta ka dhacay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari mudaharaadyadan ayaa waxaa dhigayay xamaalatada dekedda ganacsatada jeeblayaasha ah iyo qaar ka mid a shacabka boosaaso iyagoona ka carisnaa xiritaanka dekedda boosaaso muddada ku dhow halka isbuuc iyo sarukaca ku yimid miciishadda shacabka mudaharaadaya ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen waa in si deg dega loo furaa dekedda iyo erayo kale oo iga soo horjeedaan shirkadda gacanta ku haysa maamulka dekedda boosaaso wadooyinka soo gala dekedda iyo kuwa halbowlaha u ah boosaaso waxa ay shacabka ku gooyeen dhagaxaan iyo weliba taayirada baabuurta qaar ka mid a shacabka boosaaso oo la hadlay s b c waxay sheegeen in dhibaato weyn ay soo wajahday kadib xiritaankii dekedda waxaana mas-uuliyiinta dowladda ay ka codsadeen in si deg dega loo furo dekedda boosaaso soo gashay dekedda magaalada boosaaso way xiran tahay dadka shacabka oo gudoonsan waxay ka cabanayaan xiritaanka dekedda muddo ku dhow lix casho ayay xiran tahay bal waxaan tegi doonaa halka ay wax ka socdaan ciidamada dowladda rasaas bay ridayaan dadkana faaqabatay si aad u candaba yihiin waa ujeeda dekedda waa laga hirtay rayaalow shacab caraysan baanu nahay shacab caraysan baanu nahay kalluumaysigoodii dekeddoodii gaal ku haysto baanu nahay waxa weeye dad baa lacag ka qaatay annaga waxa yagi waa cidla caruurtayadi macluul baa laysay dadkayagi macluul baa laysay waynahaane degedda sa ummadda soomaaliyeed baane degedda ummadda soomaaliyeed bay ka dhexaysaa degedda soomaali baane degedda cabdiweli male degedda reer puntland baane annaga ogolaanmayna degeddan laybsaday ma ogolaanayna ma garanaysaa in dadkii shacabka lagu tagafuro dad baana guryahoodii maanta aana wax dabba laga shidin labaatan beri annagu waxaan ahay dad danyara ogolaan mayna shirkaddan iyo waxa weeye shirkaddan calaasho shaqaltayaasha ganacsigeena cumaan baa laga celiyey meel walbaa idin la celiyey marka cunuqabateyntaa ma ogolaanay gudoodka shacabka ayaa imanaya xilli dhowaan shir jiraa'id ay qabteen mas-uuliyiinta dekedda boosaaso ay ku beeniyeen lacago la sheegay in lagu kordhiyey ganacsatada wax kala soo degta dekedda boosaaso arrinta xiritaanka dekedda boosaaso ayaa ilaa iyo hadda saldhigan waxaana dowladda iyo ganacsatadu midba mid ku eedaynayaa in isaga dekeddu ay u xiran tahay kasoka u xirnaashaha dekedda waxa ay saameyn ku reebtay bulshada ka xamaalan jirtay dekedda boosaaso oo noloshooda iyo tan qoysaskooda ah ku dabari jiray cabdiqani boos s b c boosaaso